بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدا داود يالكو سودا ودا وركا تي في غسمنيس ودبدا غوا وين وركا يغاد كو داود انسان وحا كاميدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلام وعن داود يالكو سودا ودا وركا تلفزيون كسمنيس تي في وركا وحيدين سو جيدينيا أنيغو حسن كاهي ودبدا وركا كو داود انسان وحا قيب كا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونحسن داود يا ميل باجوتان كسر دواد وركة تلفزيون كسم نيوز وأنا دين كجس وقدين من استوديو تي في وكل يا مجلة مقدسة قد بدأت داود دونتان ورركة يا جو حبنا كتير سن برلمان كنا قيب تكت هاي أي شيء إن قوله شعبك ونقضي قوله صعب أركتي اسمه قبطة أركتي جرتواي أرك محادث لا هذا ولا جابي ما لا بدنا على جابي دجالك شباب ما لقوا حلين كروا هذا هذا وحوقف عنا لقوا حلين كروا حاس لا وهذا هذا ما يسكون ضي إذا أنتي هذا هيد وزير كأمن دولة الفدرالية الصومالية إن دولة الصومالية يا الشباب وهذا هذا الله أيد حمران وات جابي وحجري ورسو بحي وشي جاي إن حزب قاعد قايب تكتها هي ميدو جنب بدأ يهرم مركة العقده هل مليون أو دولار ay u geeyeen ciidamada gaduudsan ku sugan duleedka Balcad ee furmaha dagaalka ka soo gaduuday wararkaas maxaa ka jira arrinkaas sidaad adiga uga aragtay meelaha baraha bulshada waa ku arkay idoo lagu soo qoray la qabna ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kugu soo eedeeyeen intii aad ahayd wasiirki amniga ee dawladda Soomaaliya in shirkado aad saami ku leedahay aad siisay qandaraasiyo arrinkii waa aad beenisay دعودي هل كيكو دنبيس انك دعودي صرتو حاوذي نكو وذو وفاد ياسين و... kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka folka folo todobaadkiiba marxiliyadan oo kale aad ka daawataan TV ga Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho caasimadda umada Soomaaliyeed todobaad waliba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaa wareysi aynu la yeelano mid ka mid ah siyaasiinta Soomaaliyeed ama ruuxaan isleenahay xilligaasi waxa uu wax badan ku kordhin kara daawadayaasha qodob ama mowduuc waqtigaasi taagana aynu kala sheekaysan doono todobaadyadii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo waliba dalka dibadiisa Soomaalida ku sugan waxay siyaabo kala duwan gaar ahaan baraha bulshada iyo warbaahinta qaybeeda kala duwan ba isla dhexmarayeen mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xilligaasi la sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay u gacan gelisay waddanka Ethiopia iyadoo taasina ilaa iyo hadda aysan jirin siyaasiinta Soomaaliyeed gaar ahaan dawladda dhexe oo arrinkaasi ka hadlay balse la filayo in mar uun ay arrintaasi ka hadli doonaan shakhsiyaadka ugu badan ee arintan ka hadla waxaa ka mid ah siyaasiyiintii hore xilalka kaga soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyadoo qolba markaas si uun arintan ay ku tilmaamaysay daba arintaas ayaan inta badan xoogga ku saari doonaa todobaadkan barnaamijka folka fool waxaana martay noogu ah Cali Maxamuud Farax Cali Seeko afiyeenka hore ee maamulka gobolka Banaadir marna soo noqday xildhibaan ka mid ah baarlamaanadii gaar ahaan dowladihii ku meel gaarka ahaa Gushiya barwa qada bugay gay gusimayo sama geriyone en gudoomiye markii hore aan ku soo dhaweeyo markii xigtana waxa laga soo saaray shirkii muddada ka soconayay degmada Garbahaare u dhaxeeyay ururada bulshada rayidka ah iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo hanaanka ugu wanaagsan ee wada shaqeyn karaan looga hadlay qodobada dhowr ah ka soo baxay haddaad daawadayaasha aad xusuusiso qodobadii ka soo baxay maxaa uu muhiimsanaa haddaan xusuusiyo shirki ka soconayay oo wada hadalka ahaa bulshada iyo maamulka iyo habka loo wada shaqeyn karo runtii mid aad iyo aad ugu ah muhiim bulshada ku dhaqan degmadan Garbahaare buu ahaa waa hagaag aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha degmada Garbahaare xarunta gobolka Gado oo barnaamijkan oo qayb ka ah barnaamijka taxanaha oo aan degmadan horumarkeeda iyo arrimaheeda bulshada aan ku eegayno
isla markaana iminka aan kaga hadlayno qodobo dhowr ah oo ka soo baxay kulan wada hadal ah oo u dhaxeeyay ururada bulshada rayidka ah ee ka jira gobolka Gedo iyo maamulka gobolka iyo heer degmo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen. Fursad waxaanu siinaynaa ka qaybgalayaasha barnaamijka oo taladooda ama su-aalahooda la wadaagi doona gudoomiyaha degmada. Ugu horreyntii gabadhan aan siiyo. Waxaan ku bilaabayaa magacayga waxaa la yiraahdaa Hodan Cabdi Diiriye. Waxaan ahay gudoomiyaha degmada ururka haweenka. Waxaan su-aal hayaa gudoomiyaha degmada Garbaharay Aadan Cadow Kaarshe. Arrintii su-aalaha ka soo baxday shirkii iyo macnaha wada tashigii ka soo baxay waxaan u arkaa horta cid martida noogu ahayd in ay dadka wada shaqaynta ay barhayeen sida bulshada iyo maamulka ay u wada shaqeeyaan in ay ka taabagelinayeen. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ وديال كسر وادا برنامج كان عدوين كعالم كو سيتو سيدين كجي مانيا حرون تا تلفزيون كسومالي نيوز وكل يهيم قال دا مقدش قدو بدا برنامج كات كدا وانتون تان وحا كمي دا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وخيار كسر وادا برنامج كا مدشة سياسية oo xiliidan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News xaruntu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idin la socodsiinaya aniga oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabri, waxaana marti ku ah barnaamijka madasha siyaasiga safiirka Soomaaliya u fadhiya midowga Yurub oo maanta lagu casuumay kulankii xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada tan Muqdisho. Ugu horeen ku soo dhawow safiir telefishinka Somali News. Aad u barwaaqo badan wadankan in lagu dagaalo sidii siyaasad ahaan loo dejin lahayd marka ayaa waxa iimaan karta maalgelin fara badan oo dhalinyaradana marka nolol u abuuri karta laakiin intii siyaasad ahaan wadankii uu maarkino uu carqaladeysan yahay runtii dibka kan waa sii jiri doona muslim banaay wadayaal kusoo dhawaada barnaamijka kuma tahay oo todobaad walba aad ka daawataan TV-ga Som News xaruntiisa Muqdisho. Todobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Maxamed Cabdulaziz Maxamed oo ka mid ah aqoonyahanada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maxamed kusoo dhawow barnaamijka kuma tahay iyo TV-ga Som News. Waa mahadcelinayaa fursada ay siisay TV-ga Som News
أدبان وبعثتي وأنا كل واحد. حدات هاي أقول يهان أقول تعذ كيد كتال كم باو باهن وسجيسة كم تهاي مش هذا وشك. بسم الله معي هو محمد عبد العزيز محمد فري وحقول رشة مقالة بوساسو. وحبرشة دوكسيجا خاصة له وحقول قاتي مقالة قرلو أنك صبر باري سول كمام النووي. دوكسيجا سرنا وحقق بحاي مقالة بوساسو. دوكسيجا سر نجح. سنة دوكسية كي لبقون كويه طمان لبقون لبيه طمان كدب وحاو سوريجي مقالة مقدشة الكاس وكسي وطي وحبرشة دي وحا بلاوة جامعات الصومالية يونيسو ومكبرنا إكنوميكيس لقالها وحان رمي سنة كي مركوها لبقون إيو لحي طمان كي كدب الكاس أيانا كسي وضيسي عن وحبرشة دي أوسي كرديو سو قلة جامعة إمام من فيستي مقالة مقدسة أنا وحكي دياري إنترشان ريليشنز حركة عالمية كدب لو كنا يتدوي تونكي وحاء أصفر ذلك بنغلاديش وأنا عادي ماستر ديجري أكسو ديارني وحان كدياري جامعة إنترشان إسلام من فيستي جيتوغون إكونوميكس بانكين سو قلة وحكي دياري بست graduate diploma financial management أقصد دياري أنا إن بقالش معك HR foundation بنغلاديش تاسي وحبرشة كويتها. إن محمد أنت تكون جستي وقت دادي وحبرشة محا أرقلاضة أو كاوليمد. إن رنتي إن مدام أي وقت بدن أكون حجري وحبرشة عقبة وحجري لكن هسكت يا مركز تاني سن يجهر استعين عقبة داس. عقبضها جرى وحكم إذا أن كتر قلي أنا حتى تذكر كده ميجيل كده ميس أصلا كل عن أنا جسوا دعي أن حكم إذا صالح عن بوقت مكتبها أقعد وير ما جري جري حلقة عن دينا أي جامعة أما سكول ك بوق أفعل بلا مركز اللي هلي كره مركز تاس أنا عقبضها كم إذا هيد سو قلي بوق عن قراءة كشك أنا سن ديرجلين تا أنا ما هي الجرين بوق هل كهلا سن ديرجلين تا أو أفكار سومالي كقرن waxa si sax ah u fahmi karo ama aan heli karo marka caqabadahan ay soo maray waxaan ku talagalay in aysan dibda macnaheeda jilka iga dambeeyaysan ku dhicin marka caqabadaha waaweyn waxa kamida kuwaas ka mid ah soo kale waxa qoray buugan hayaanka nolosha oo aan isleeyahay wax xalin kara baahi cilmiyeed jirtay oo dhanka caqabadaha ardayda soo wajahda haday tahay iyo dhirigelinta heshiiska الرحمن الرحيم كلنتي وعن وناكسن دوادياشا قيمها يقدرين تمضانو كسو دوادا برامشكا هذا الهين تا تدواد كواد كدا وطان تلفيشكا سوم نيوز تيفي ويدين لسو عدسياني ومحمد عبد عثمان فردري هدو مانتا برامشكا وحا إغلاق إبقالي دونا بروفسور حسن خليف حسن او أهل تليها وزارة الدين تي أوقافتها دولد فدرالكا سوماليا أهن أقويهن iyo nabadoon abdullahi ali jimcaale oo kamida wax garadka ku dhaqan magaalada muqdisho labadiinuba horta markii hore ku soo dhawaada telefishinka som news tv studiyisa magaalada muqdisho waan doonahay maana u mahadcelinaynaa tv-ga iyo farad dheereba iyo masuulka ee qeyb galay dareeyada doonahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin sida aad nooga aqbasheen barnaamijkan inaad naga qayb gashaan iyo waqtigiina qaaliga ah ee aad noo horteen hadii aynu barnaamijkeena insha Allah waxaan diirada ku saari doonaa oo ku falanqeyn doonaa amniga magaalada Muqdisho oo aad labadiinuba ka warhaysaan muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladihiisa
iyadoo ay muqdisho ka dhacayeen qaraxyo iyo sidoo kale banaanbaxyo iyo sidoo kale dilal ay dad badan oo Soomaaliyeed ay aad u hadalhayeen. Arintaas ayaan insha Allah ku falanqayn doonaa. Marka hore waxaan siinayaa Nabadoon Cabdullaahi Cali Jimcaale oo kamida Nabadoonnada. Nabadoon, bal hadii aan wax ka weydiiyo, ammaanka magaalada Muqdisho aad ayuu maalmahan dambe u xumaaday. Hadiise uu xumaaday, bal idinku ka wax garad ahaan arintaas wax kulama ah. Haddii aad tihiin wax garadka ku dhaqan Muqdisho, ma ka yeelateen mana kala hadasheen dowladda si ay arintaas wax uga qabato? Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Waad mahadsan tahay, su-aal wanaagsan weeye. Waxaan leeyahay horta qofka Nabadoonka ama bulshada rayidka oo shacabweynaha ka midahu waxa uu wax qaban karaa ama uu ka tali karaa markii dowladdu baleen ay ula timaad. Haddii aysan dowladdu baleen la imaanaysan siiqa u jeexin qofku meel uu ka gada hadalka, oo albaab uga bannaanu ma jiro. Marka kulamo badan waa yeelanay madaxweynaha, waxa jirana waa u sheegnay, inkastoo aysan ahayn lixdan bilood oo dambe oo ammaanku faraha ka baxay aynaan kulmin, haddana mararka horeeya waa kulanay, waana sheegnay fikirkeena iyo waxa aan qabno, laakiin waxba kama maasacadaan. Wax ka suura galay ma jiraan. Haddana abniga waa u jeednaa sidoo kale insha Allah. Waan gartay Professor, kusoo dhawow, bal adna isla su-aashaas, maxaad adiga kuu muuqda ka aqoonyahan ahaan? Waanaad ka tirsan tahay dowladda federaalka oo la taliya, ayaad u tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, aqoonyahanna waa tahay inta badan oo PhD-a, bal arrimahan ammaanka ee faraha ka baxay maxaa keenay oo u sababaad isleedahay? Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore fara dheer iyo TV-ga sam nagu soo imaada anniga fursadaan siiseen maanta. Marka labaad, haddii su-aashaas aan ka jawaabo amniga iyo inuu faraha ka baxay, horta qofba aragti ayuu leeyahay. bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dadka na daawanaya iyo marti sharafta qiimaha leh ee halkan ku sugan, barnaamijkeennan gaarka ah oo noqonaya kii labaad oo aan uga hadlayno arrimo ku saabsan dowrka dhallinyarada ay ka qaadan karaan nabadda geyiga Soomaaliya kadib musiibadii xoogga lahayd dadka faraha badan ee Soomaaliyeed ay ku dhinteen 14 Oktoobar ka dhacday isgooyska Soobe, ayuu barnaamijkan ku saabsan yahay. Waana qaybtii labaad oo aanu maanta halkan ku falanqayn doono. Waxaan u mahadcelinaynaa marti sharafta qiimaha badan ee halkan nagula sugan iyo dhallinyarada barnaamijkan ka soo qayb gashay, oo markaasi aan uga mahadcelinayno waqtigooda qaaliga ah. Barnaamijka aan halkan isugu nimaanay aqyaarta sharafta leh ee nagala soo qayb gashay waxaa marti inuga ah oo maanta halkan inoo jooga, oo dhallinyaradan qiimaha badan ee barnaamijkan ka soo qayb gashay ay su-aalo weydiin doonaan, sidoo kalena ay marka talooyin iyo fikrado ay la wadaagi doonaan martideenna qaaliga ah halkan nagula sugan. Inta aanu martida aan u gudagelin mawduuca khaaska ah ee barnaamijkan aan ku falanqayn doono, waxa uu ku saabsan yahay siday ku wada shaqeyn karaan, xiriir dhowna ay ku yeelan karaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dowladda, sida ay dhallinyarada iyo dowladda ay xiriir dhow iyo wada shaqeyn u dhexmari karto, maadaama amnigii iyo nabadii ay muhiim tahay in labada dhinac ay iska kaashadaan. Sideebay ay u wada shaqeyn karaan, xiriir dhowna u yeelan doonaan? Mawduucana kaas ayuu ku saabsan yahay aanu barnaamijka maanta halkan ku qabanayno.
barnaamijkeena waxaa marti inooga ah oo xagga xagga su-aalaha nooga jawaabi doona oo wax badan nala falanqayn doona mas-uuliyiinta kale ah cabdullaahi axmed calasow oo loo yaqaano shiine oo ah wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug waa kaaga mahadcelinaynaa mr cabdullaahi sida wanaagsan waqtiga qaaliga aad nogu soo hurtay barnaamijkana aad noogala qayb gashay geelka keliya looma isticmaalo dhaqashada waxaa jirta in geela lagu soo saaro waxyaabo kala duwan oo waxtar leh tusaale ahaan sida idiin muuqato geelkan wuxuu uu soo saarayaa saliid macsaro asigoo loo adeegsanayo in loo isticmaalo makiinad dhaqameed soomaalida qaar ayaa aaminsan keliya in geelka loogu talagalay in loo isticmaalo baadiyaha haddaba magaalada ayaanu joognaa waxa idiin muuqdane waa makiinad dhaqameed loo isticmaalaya geelka xoolaha ayaa loo adeegsan karaa wax soo saar kala duwan waxaana aada u yar in wax soo saarka loo isticmaalo xoolaha mariim xuseen jibriil som news t v magaalada muqdisho sakariya maxamed ciise wadani wararka telefishinka somali news garowe halkan aad u jeedaan waa waddada maka al mukarama ee magaalada muqdisho goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa u dhow yahay saldhigga degmada waaberi ee magaalada muqdisho waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac laamaha ammaanka ee dowladda soomaaliya waxa ay ka dhawaajeen in qaraxani ay ku geeriyoodeen dad gaaraya shan ruux hase ahaatee dad goob joogayaal aan waraysanay waxay noo xaqiijiyeen in qaraxa ay ku geeriyoodeen dad gaaraya sagaal ruux cabdiraxmaan waaberi telefishinka somali news muqdisho dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo uu magaalada garoowe ka shaaciyey in la dhammeeyey khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey maamulada dalka iyo dowladda dhexe waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay in gogol weyn la dhigi doono magaalada muqdisho taas oo si rasmi ahi loogu sheegi doono in guud ahaanba la dhammeeyey khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey maamulada dalka ka jira iyo dowladda dhexe cabdullaahi gacmo som news t v caasimada soomaaliya ee muqdisho mukhtar cabdi jaamac somaali news t v laas canob cabdilaahi radaash telefishinka caalamiga somaali news golaha wakiilada somaliland ee magaalada hargeysa cabdullaahi warsamo rooble som news t v dhuusamareeb khaalid maxamed ismaaiil kacase telefishinka caalamiga somaali news degmada maxaas bariga gobolka hiiraan maxamed cabdi cusmaan maxamed faradheere telefishinka som news magaalada muqdisho